وزيرك الجديد كي جددك السومالي المدني عبد الله بكر يا ماريا جوده وقال دور مريد ودوين محمد يوسف ومدوينك وقدم بيه كورميركو قال بحنايي ودوينك السومالي لنا يا مانتا سوكر ميراي ملاعي سيدي حولك وقصعته اسمها وطاطا اسكو حدا قبل كسناك يا قبل كتقدر بركد علي حرسي توركا وحنا وزيرك يا ماريا وقور بحياي ملاعي سيدي حولك وقصعته اسمها وطاطا مدحا مرشوعا انجينير برالي iyo injineerka guud ee wakaalada horumarinta wadooyinka injineer Xuseen injineer saydadka Turka barkada Cali runtiyo gabagabadii waxay wakaalada horumarinta wadooyinka oo hogsiirka wasaaradda horumarinta wadooyinka Soomaaliland iyo Mareeyaha guud ee wakaalada horumarinta waxay xadhiga ka jareen oo isku xidhantay degmada Garadeg iyo magaalada madaxda gobolka Sanaag waxaana shahaado sharaf iyo deeq xoolaad la guddoosiyay injineerada iyagu gacanta ku haya dhisma hawadada waxaana guddoosiyay maamulka degmada Garadeg waxaana hadalada iska daba qaatay maayirka degmada Garadeg uqaal madax dhaqameed iyo barasaabka gobolka Sanaag injineer Axmed taliyaha ciidanka sulubta gobolka Sanaag taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag ugu dambeyntii waxa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Soomaaliland Abdullahi Bakari Mare yaha guud ee wakaalada horumarinta wadooyinka iyagoo ku amaanay dhammaan shaqaalaha wakaalada horumarinta wadooyinka sida dartar kale ay wadaan wadada waxayna ka marqaati kacday wakaalada horumarinta wadooyinka iyo maamulka degmada Garadeg in madaxa marshuucay wakaalada horumarinta wadooyinka dardar xoogan ka muujiyay hamigiyo himilada ay hiigsanayeen uu ka rumeeyay mudane wasiir adiga iyo waftigaaga waxaan aad idin ka mahadcelinaynaa booqashada noogu timaadeen iyo ka soo qaybgalka xafladan ee ku saabsan daafurka isku xidhka degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag ee ay wadadu maraysay oo ah degmadii Garadag iyo Ceelafweyn iyo Cerigabo oo iyagu maanta si toos ah isugu xidhan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxaan kaloo ka mahad celinaynaa dardarta ay wadadu ku jirto ee wadada isku xidhaysa gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag سينا مرسى قبل كسرار سينا وناكسنا وسعته عاديات بنقوم علينا شقالها يلا وسعر الدباب المدن وسير يلا وقته كل هاي أنا وكما مرهان دولة هوسيان لما قلنا كل سوتش سلنا إن شاء الله مركان نقول بشدة كم تلينا مدوا وضدي هراء شامعدا وما دام شامعدا نقول هرسي وعاشنا عطستي أنا قلنا وكده بتجينا وضد شامعدا إن الله قدره waxaanu kala codsanayna wada kale oo isku xidha anaguna dawladda hoose iyo khayriyada magaalada aad iyo aad ugu ah meel muhiim ugu ah deegaanka degmada Garadeg gudaheeda dhinaca shaqaalaha waxaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay shaqada ugu wadaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maareeyaha mashruuca saydkan iyo injineer kaleba iyo maamul injineeroodana waxaan siin doonaa insha Allah taala bar labaad wax leeyahay wasiir soo dhawaaday waftigaaduba waa degmadii Garadeg aadiya intaan tariiqa marinay ay shaqaalaha wadadan kaaga hawl gala ee qiimaha badan ku jooga dalka iyo dadka iyo wasaaradaba aad bay ula shaqeeyeen wax dambiyo ka dhaco ama isurtaaga ama waxay shaqadooda ka carqaladeeyeen ma jirto wax Ilaahay loogu maadnaqo maareeyaha jidadka iyo dhammaan ba waftiga ay hogaaminayaan waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolka Sanaag maanta waxa farxad noo ah inaad soo gaadhaan oo aad xariga nooga jirtaan 180 kiilomitir 148 kiilomitir oo laamid ay dhamaatay oo hawsheedu dhamaatay oo looga gudbayo maxaan ku yiraahdaa in qaybihi kale waxaan jeclahay in halkan uga mahad celiyo maamulka degmada Garadeg iyo odayaasha dhaqanka ee na soo dhaweeyay waxaan leeyahay aadi aad dad maasantiin waan kaloo jeclayn halkan mahadaan la soo koobi karin aan hawada ugu mariyo shaqaalaha weynaha hay'adda horumarinta wadooyinka gaar ahaan shaqaalaha mashruuca wadada Cerigabo haday yihiin shaqaaliye ciidan labadaba dhamaantoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaan isleeyahay wax kastoo maanta halkan ku faanayno marka fadliga Ilaahay laga tago waxa suurtageliyay waydinka anagu markaa anagu waxaanu nahay maamul guud taabka idin ku dhaca anaga nagu ma dhaco markaa waxaad naga mudan tihiin inaanu mar kastoon idin maadno idin mahad celino runna waan idin sheegay mar kastoon idin ka maqanahay وأنذي سود عينه إلى هينو بحاط قبنا إنسان مركل لقط تقوم منافعة كيل إنسان إنه حاجة ميزان كنا حسنات كيد كدره صوبته وحدث إنسان ودوين وضدنا وحوي قف قصتهم مرة يانا وصداقة الشارية فرقنت آدي آدبان مرة بعد يمرس تحد بقوم هذا علينا يا شغالها هيدا هرمرت ودوين كجارهان شغالها مشروع وضد عرقابو mahandaqa hadan ka tago wadada guud ahaan sida la sheegay waa 248 waxa dhameystiran 248 waxa dhima 242 waxa aan imka aan nimadaas gacanta ku qabanin waa 24 19 xaggaas ay 5 xagga soka waxa final noqonaya marka in 18 final ah oo u diyaarin daamur la saaro runtii waxa is leeyahay waxaan ku karsoonahay وأن أدي أدوك كرسون هاي شغالها سي شغالها مدة أنت أصلها إن كل ما يشتري دونان بيش الله بعد.